دولد سوماليا ايا شاكتين سيكور ريان سراكيشا كسو غوصان ايسا كوحدا الشباب قار كميدا رئيس الوزاريا شهر سوماليا او كباقا ان دولد لغا عانسيو لدقا لنكا الشباب وحاسيكور ريا نقنقا دبل ما سياديات اي حلو قرادين ايو حلاد دالك يمن kulanti wanaagsan daawadayaal idilahan tiinba dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo kordhayaan saraakiisha iyo waliba dagaalyahanada ka soo goosanaya kooxda Al-Shabaab tan iyo intii la bilaabay dagaalka ka dhanka sidaas waxa sheegay agaasimaha xarunta la yiraahdo Tubson waxaan rabaa inaan idin la wadaago yaani dadka aad la dagaalamaysan waa dad intooda badan aan garanayn waxay u dagaalamayaan وأنا intii intooda badan wadada laga qalday maalmihii dhowrka cishaa ee operation halkan aad ka wadeen 10 cisho gudahooda heed waxa iska soo dhiibay oo ka soo baxay oo hore uga tirsanaa khawaarijta dhalinyaro fara badan oo la qalday oo ka badan 200 waxaad arkayseen oo caadaha ka arkayseen kuwooda ugu waaweynaa inay soo dhiibayaan oo dhalinyarada qaldi jiray innaga dabcan waxa waajibka ina saarin wuxuu yahay sida shuruucda dalka iyo kuwa xeerarka kale noo degsan diinta islaamku nafaraysaa qofki iska soo dhiibo oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qira in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyay in la dhaqan celiyo waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo dadkoogana dib loogu celiyo dabcan khawaarijtu waxay ugu yeerayaan dhalinyaradeena Soomaaliyeed waxa waa inuu qofku qof walaalkiisa oo muslimna uu dilo oo dhiigiisa daadiyo ama asiikiisa la daadiyo labadaba natiijadoodu waxay tahay inuu naarta galo kuna waaro waa ka xunahay wiilasheen la qalday waxaan jeclaan lahayn inay ilaala qaran wada noqdaan oo ay qaranka ilaaliyaan laakiin nasiib darro qolo qowleysata ah oo khawaarijaha heshay wadadii ka qaribay qalday meel kale la aaday waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyaradaas ragga odayada ah ee idin qaldaya ee wadada qariban idinku hoggaaminaya oo mustaqbalaanta idin dhigaya dalkiina iyo dadkiina idinku baabi'inaya xaggey jiraan caruurtoodii ninka la sheego magaciisa lagu sheego Hebel Deeriye Axmed Deeriye ee nimanka xukuma caruurtu waa isugu dhalay 7 maalmood iskuulay dhigtaan macallimiin ajaanib ah inta dibadda looga keeno 7 maalmood wax baraa aflaamta ay faafiyaan xataa ma daawadaan caruurtiisa markii ay canug inta ku soo xiraan meeno oo isqarxiyo waxay ka sheekeen meesha uu ku dhashay goorta uu dhashay hooyadii waxaas ay ka sheekeen weli ma aragteen canug la leeyahay amiir hebel ah dhalay oo wiilkiisii isqarxiye lama arag haddii wanaag la rabaan caruurtooda may ka bilaabaan waa ogyihiin caruurta inay qaldayaan wax ku sheegan lama arko caruurtooda iyo iyagoo markaad ka aragtaan TV-yada waa dad buurbuuran oo naxnaaxsan oo ku naaxay dhiiggii dhalinyarada ay qaldeen ay jiqayeen iyo xoolihii shacabka Soomaaliyeed ay ka xoogayeen oo ay baada kaga qaadanayeen laakiin dad ku nool wadadaas qeyri sharciga ah muddada ay jiri karaan waa koobanta haddana sida muuqanaysa waxaad moodaa maalmahoogii inay soo yaraanayaan dadku markuu maalmahoogu soo yaraanayaan waxaa la dhahaa neef gowracani geeda kama waabto oota dhaqdhaqaaqyadaad hadda ka dareemaysaan waa sidaas oo kale waxaan idinku ammaanaynaa oon idinku bogaadinaynaa sida aad ugu adkaysateen duruufaha adag ee qoraxda leh ee dhaxanta leh ee dhalada leh ee dabaysha leh adinkoo difaacaya dalkiinnii iyo dadkiinnii aad u dheerateen qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaalida ugu baaqay inay dawladda ka gacan siiyaan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Xafsa Maxamed ayaa arrimahaas ka warramaysa. Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa soo dhaweeyay go'aannada madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira dardargelinta howlgalladaasi.
عمر عبد الرشيد علي شرماكي يا شيغي إناي سوماليا وحي هاد كدن بيو كوسي تيرسنان كرين عيدا ماشي الشيء دباها لوغو قد بكرو أرنتاسي أيو كوت المامي إلا حقيجيو قولها عيدا كأي قاريان مدح يا شعب أيو ودجير أغو باقي إن لوسو ودجيستو كنقون غارستا هولغالادا كدن كأها الشباب إيه كسعودا قبالادا دالكا لغانا غارسية ديغانا دا كلا إيه أباب الكحوغان وكسعودا سيدو هادا الكوديغي حد أرنتا تنسعودا أرن سياسة إيه لغان هادين كلا إيه نغالا إيطونا ماه وأرن جيدتان كينا قحيران مرقو حانوا إذن عيدن كنا بغاديو كنا ديرقلي إنا غيش كسيودان لبكا إيه خطستا ee dadkan ee ku hayaan dadka asraabi marka waxaan rabaa in umad Soomaaliyeed ku buuriyo in la garab istaago la dhana istaago dowladda iyo jihdiga ay ugu jirto runtii in ay dadka ka qabato ee dadka kan haday khatarta in ama caqiidadeena ku haya ama qaranimada ku haya ama dadka sideedaba nabadii iyo xasiloonidii dalka markasta khatar galinay ee dalka hore uu socon karo المنا رنتي يعني من نقوم كرنا دل ما أنت كم ذا حبنا إن إذا ما دش شيء لعلني حدي إن أنت على نصف أفجد وحنا رأي إن بقاديو رنتي إيه إنك قدم كسوماليات يشعب كسوماليات أوقعي على ما هن دلك وكبرني يا وأنا كل إذا قلنا رنتي إيه ماش كسي ودان دولتنا رنتي إني مركز تاجرب استأكتو وح الله وحي إمكانية ده إيه إنك أسمان تقو بحنيه ummad Soomaaliyeed oo kale waxaan rabaa inaan ka codsado in la garab istaago dawladda in gacan la siiyo talo la siiyo wax kasto lagu garab istaagi karo in lagu guuleysto dagaalkan waxay muhiim u tahay anaga iyo generationka carruurta aan dhalinay carruurta sii dhalaan marka waxaan rabaa iyadana inaan talo aan u jeeday dawladda ah runtii dagaalka waxaa muhiim ah in dadku ay ogaadaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal hadda sanad iyo lix bilood ee lagu soo afjari karo oo loo baahan yahay in dadka ciidanka ahi la siiyo waqti ay si sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in si buuxda uu dawladdu u garab taagan yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaannu garab taagannahay oo taageersanahay dadaalka ay wado dawladda federaalka ah ee hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadanka ah nimankaasi dhowr iyo toban sano barnaystay dhiiga dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan codkayga iyo taageeradeeda ku biiriyo madaxdii hore ee hadashay ku saabsan halganka iyo dagaalka iyo jihadka lagu la jiro nimanka khawaarijta ah ee barnaystay dhiiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaannu garab taagannahay oo taageersanahay dadaalka ay wado dawladda federaalka ah ee hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah nimankaasi dhowr iyo toban sano barnaystay dhiiga dadka Soomaaliyeed maanta cadawga kaliya ugu yani cadawgu waa badan yahay laakiin cadawga ugu xoog badan ee maanta Soomaaliya leedahay waa cadawga Al-Shabaab weeye marka in la iska taageero oo la iska kaashado oo collective responsibility qof walbaaba meesha uu kala yahay mas'uuliyadiisa uu ka qaato baaqa ra'iisul wasaarayaashii hore ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ay ku baaqeen in la taageero dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wasaaradda gaashaandhigga iyo waliba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda faahfaahin ka bixin ama aan sheegin halka uu ku dambeeyay taliyihii la waayay ee guutada Khalid bin Walid kadib markii halkaas ay dagaal ka dhaceen Maxamed Baashe Khalifa ayaa soo jeedinay dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wali jawaab waafiya ka bixin halka uu ku dambeeyay raq iyo ruuxba Colonel Mukhtar Hassan Tivo oo ku magac dheera Shaahma Cabe oo ahaa taliyaha guutada Khalid bin Walid ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliya Shaahma Cabe ayaa la waayay wixii ka dambeeyay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Cawsweyne ee gobolka Galgaduud kaasi oo geystay khasaare xoogan. Shaahma Cabe ayaa hoggaaminaya ciidamo gaaraya wax ka badan sida xogu ay tilmaamayaan 2000 askari kuwaas oo ka baxay Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab
waxaan la geeyay ciidda hore gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud ciidanka uu hoggaaminayay taliyaha la leeyahay ayaa markaas qabtay deegaanka Cawsweyne kadib markii weerar rogaal celiis ah oo qaraaxyo ku bilowday ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab taliyaha ayaa ku sugnaa xeerada markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ilaa haddana waa la leeyahay raq iyo ruux mid doona Al-Shabaab oo maalmo ka hor soo bandhigay muuqaalkii weerarkii Cawsweyne weli ma aysan sheegin in sarkaalkan uu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada ee halkaas ku dhintay iyo in kale dhinaca kalena qoyska sarkaalkan warbaahinta qaybtood la hadlay ayaa sheegay inaysan xaqiijin karin halka uu ku dambeeyay geeri iyo nololba wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga midoona kama hadlin halka sarkaalkan hoggaaminayay ciidamo intan leeg uu jaan iyo cirib dhigay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Galgaduud halkaas oo dagaalada sidoo kale uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgalka halkaas u gaaray ciidamada dowladda ayaa la soo sheegayaa inay gaareen guulo waaweyn oo deegaano xoog leh ay ka saareen Al-Shabaab kooxda Taliban ayaa sheegtay inay saxeexeen heshiis ku kacay 6.5 بليون دولار كمريكان كا وليبا شركدا ششاية وكو سوغان دال كا افغانستان طالبان يا تانية مركي إلا وريك تايا ما حكم كاي ديبو غصو نغطي وحاو من أكسان الحدير كاي للا دهي دوني دين تيدا كالي محمد باشا خليفة يا مركي ليكي حكومة طالبان كتاليسا افغانستان ايا مانتو خميسة كورنا واغدي إن هشيسي كوكا عيا إلا ليح ربعشان بليون دولار ay la galeen shirkada laga kala leeyahay dalalka Shiinaha, Iran, Turkiga iyo Britain Shabahuddin Dilawar oo ah wasiirka macdanta iyo batroolka ee Taliban ayaa sheegay in todobaadkan qandaraaskaasi ay bixiyeen ay ku saabsan yihiin soo saarista iyo habaynta dahabka, naxaasta, birta, rasaasta iyo macdano kale oo ay ku caan tahay dalka Afghanistan xafladda lagu saxiixay heshiisyadan oo si toos ah loogala socday warbaahinta ayaa lagu beegsaday sanad guuradii labaad ee markii isbahaysiga Mareykanku ay hoggaaminayeen ay ka baxeen dalka Afghanistan wasiirka macdanta iyo batroolka ee Afghanistan ee xukuumadda Taliban ayaa sheegay in shirkad ka socota dalka Shiinaha lagula heshiiyey inay dahab ka soo saarto deegaanka la yiraahdo Takhar kaasoo xukuumaddu ay heli doonto 65% faa'iidada ka soo baxda 5 sano ee soo socota. Diliwar ayaa sidoo kale sheegay in qandaraasyo kale la siiyay shirkado ka socda Turkiga, Iran iyo Britain si ay maalgashi ugu sameeyaan macdanta iyo farsamaynta birta ee deegaanka Herat. Xukuumadda Afghanistan ayaa qaadan doonta 13 ka mid ah faa'iidooyinka soo baxa muddo 3 sano sida warbixinta lagu sheegay. Dowladda Afghanistan ee hoggaaminayaan xukuumadda Taliban ayaa sheegtay in dalka ay gelinayaan maalgelin xoog leh si nolosha dadka Afghanistan ay isku beddesho. Inkasta oo lagu dhaliilay kooxdan waxbarashada haweenka, xuquuqul insaanka iyo qodobo kale, haddana waxay u muuqataa in dowladda Taliban ay sameysay horumaro 2 sano ee xukunka Afghanistan ay haysay. 17 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay hoggaamiyihii hore kooxda la baxday Proud Boy. dalka Mareykanka kuwaas oo ah koox midigta fog ah ama xagjiriin ah oo iyagu weerar ku qaaday Kongareska Mareykanka 6 January 2020. Wasaaradda Mareykanka ayaa ku riday xukun gaadhaya 17 sano Joe Pickis oo ka tirsan kooxda garabka midig ee Proud Boys kuwaas oo ku baaqay dagaal si madaxweynihii hore Donald Trump loogu sii hayo aqalka cad waana xukunkii labaad ee ugu dheeraa kiiskii weerarkii dhismaha Kongareska kor inta aan xukunka lagu soo saaran Bigis ayaa u muuqday mid qiiro leh waxa uu muujiyay sida uga xun yahay waxa uu sameeyay isagoo ku nuuxnuuxsaday inuu ka bixi doono kooxda oo uu naftiisa u huri doono daryeelka xaaskiisa iyo ilmihiisa dacwado ogeyaasha ayaa sheegay in Bigis oo lama huraan u ahaa shirqaalka lagu burinayo natiijadii doorashadii madaxtinimada ee 2020 taasoo ku dhammaatay guusha madaxweynaha dimuqraadiga ee Joe Biden taageerayaasha Trump ayaa ku duulay Capital January 6-deedii ee 2021 waa mid ka mid ah boqolaal xukun oo laga soo saaray kiiskan Biggs waxaa ku dhacay xukunkii labaad ee ugu dheeraa kadib Storrow oo ahaa aasaasaha kooxda garabka midig ayaa isna lagu xukumay 18 sano xabsi ah inkasta oo kooxda dacwadoogayaashu ay codsadeen in Biggs lagu xukumo 3 iyo 30 sano oo xadhiga
هدانا قرصورها تميري كالي وحاو تحقليي إن وحاو سمييي آناي هين دعدا سواتي تراب بادانو ديبانيالا أو آنو كو تلاجرين بودينو غفتلو تاني وحاي تميدون لوا بلودك دي مركي او دابعي نين كاني قرال او تحقليي إن لقاري وقتكي دقالكا إساقو تحرا عيي قول درهديسو قاري ترام واحدة عدالة دي دالك مرايكنك آيا إنكا بادان كون إيا بقول قفكو سو اوكتاي كيس ويراركي دسمها كونغرسكا ترام لفتيس آيا وچه يا ايدي موكلا دوان اوكو سابسان دوركي يكولاها أبابلك ويراركا إساقو شيغا إن دورشادا إساقا لغا حضي وحاسو بادان إيا نقرقا قدب لماسي دي دي لدون إيا إن حالوغو هلا عولادا كتاقن دالك يمن إوان هالكاسي وحا بوق دي قدوميها قولها أورك خليجك عربتا horena waxa u tagaysna waliba ergiga gaarka ah ka socda qaramada midoobay yaman waxa ka socday colaad daba dheeratay oo u dhaxeeyay kooxda xuutiyiinta iyo waliba dawladda adduunku aqoonsan yahay dhinaca kale dalka saudiga iyo xuutiyiinta dhinacyada ayaa imika u muuqday inay dabacsanaan muujinayaan kadib dagaalka dheeratay ogayaha guud ee golaha iskaashiga khaliijka qasim al-badawi ayaa booqasho ku tagay magaalada cadan ee dalka yaman al-badawi ayaa sheegay intii uu ku guda jiray kulanka magaalada Aden in golaha iskaashiga khaliijku uu taageerayo si loo gaadho amni iyo xasilooni dalkaasi. Degaga Mareykanka Yemen ayaa isna ku dhawaaqay in horumar la taaban karo laga diiwaangeliyay faylka Yemen iyadoo la qaboojiyay xiisada. Arintan ayaa ku soo beegantay iyadoo ay weheliso booqashada argiga gaarka ee qaramada midoobay ee dalka Yemen Hanis oo kulamo la qaatay madaxda dawladda ee ku sugan Aden iyo waliba Marib. wakaaladda wararka Yemen oo soo xiganaysa Grunberg ayaa sheegtay inuu rajaynayo inuu horumar ka sameeyo hanaanka siyaasadda isagoo ku nuuxnuuxsaday inuu aad u jecel yahay amaanka iyo xasiloonida iyo waliba horumarka Yemen. booqashadii ugu horeysay ee ergeyga qaramada midoobay uu ku tago magaalada Marib oo ay maamusho dowladda Yemen isagoo carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in xal degdeg ah laga gaadho arrinta mushaharaadka si hadhow looga gudbo arrimo kale. Ergega qaramada midoobay ayaa sheegay in hadallada kicinta aanay la jaanqaadeynin xaaladda dalka Yemen, gaar ahaan dadaallada lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo. Ergega Mareykanka ayaa beeniyay inuu dalkiisa doonayo inuu ka gaadho dana military isagoo u maraya dadaalkiisa uu ku doonayo in xal laga gaadho Yemen, taas oo muujinaysa in xalinta arrinta markabka burburay ee Safar ay ogolaan doonto arrimaha kale ee ka taagan Yemen in la xaliyo. Qiyaasaha caalamiga ah ayaa sanadkii hore sheegay in qiimaha khasaaraha ka dhalan kara shidaalka saaran markabkan ku xumaaday badda dhexdeeda uu gaadhayo $20 bilyan, iyadoo sii dheertahay masiibada deegaanka ee saameyn doonta Yemen iyo dalalka dariska la'a, halka kharashka ka dhurida shidaalka markabkan ay gaadhayso ilaa iyo 143 milyan. وهاجاك داوود يالين تاسي وحا كو دان وركي هبين نيمو انتينو دوبو كلمينا سيدا ايو نبات جليو